intaas waa intaan ugu talagalnay in moodalkan banaanka soo dhigna iyo arrimihiisii haddana dib baan isugu celinayna kadib waxaan u gudbi doonaa muraayada dunida. Moodalka sida hadda muuqda baa sidiisii aan ku soo celiyay CBO-fanka waxaan dhammaan ku celiyay sidiisoo kale waxaan ka dhignahay doctor Karolka waan ku celinay waan isdaba garaynay Karol Jidorka waan ku celinay. Memory boski soo ku celinay memory motto sino rajeenay memory ka furayso waxina dis waxina aad rahaysa geeskan geeskan ka xiraysan oo xas remove marka dhees inta rahaysa wala tono install marka dhees inta sigar rahaysa waxaa ku fudud aad motherboard kaga IBM hadduu yahay aad u furay kartaa midan waxa ka qaadanaysa khibrad ah in aad furay karto أي موضوع هذه قلت لها بوين كان رابع ولو حين وقتها قلت هاي يعني هدنا محبو عدنا هنا هادسكي انستولا صوب بنا المركة مركو الربوفة اي عسو قابنا وقتي قي انكو عدنا من كوفركة سيد هروب مهم سنبا كاسا دلقا سبح رئيسا يهبت انستولا دي مش أكو حريص ومشس مشس وكفري سنايا كدب كنا نودي بان كنا انت كون سنغرين ساك دي سوان كنا هل كان وكفري سنايا وكفري هل كان قد كسبت إن شاء الله waxaan sameeyay sidii marka hore baan nooc ku dhignaa maleeynaa keyboardka ayaan ka bixiyay keyboardka ayaan goona ka dhigay oo waxaan ka furay mid kale keyboardka halka meesha ku xirmay waa meeshaas oo meesha kan marka meesha aan ku xirayna marka keyboardkeeda markaa sidiisa tusoo celinaysaa